السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يدلهان تيم بوا من تيار نوغو براتين وربحين نغسو قاري ديگانا دو سومالدو دكتو يا عالم كينتي سكلي وركور وحاودي كيمان يا حروب تلفيشة كيستار وكل هاي مقالة دهر قيسة وعن يدلسو عسين دونا هادير ربيد مو انيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بدا دور كيغو كودا ودون تانا داودي الوحا كميدا xukuumadda Soomaaliland ayaa soo dhaweysay maxaabiis laga soo daayay maamulka Puntland halka kuwa kale oo ay xukuumadda Soomaaliland sii deysay ay maanta sii sabootiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga Soomaaliland ayaa lagu soo gabagabeeyay habeenimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa mayr ku xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka caasimadda Hargeysa Ciidul Fidriga ogeed xisbiga talada dalka ayaa kulmiina waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay xadiga xilibaan dhakool daawadayaal qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxa kamida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa safar shaqo ku tagay caasimadda boqortooyada waddanka Ingiriiska ee London. Akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.